Xisbiyada Soomaaliland ee kulmiye u cidiyo wadani ayaa waxay maalintii shalay kala saxeexdeen heshiis lagu soo afjarayo murankii muddada dheer hareeyay galista doorashooyinka golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka dalka. Murankaasi oo muddo dheer soo daba jiitamayay ayaa waxaa jirta tabashooyin kala duwan oo ka soo yeeraya bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobollada kala duwan ee dalka, gaar ahaan gobollada bariga iyo galbeedka. Tabashadaasi oo salka ku haysa saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, waxaana qayb ka mid a bulshada gobolka Awdal maanta dareenkooda wax ka weydiinaya Siday u arkaan heshiiskii maalintii shalay ay kala saxeexdeen xisbiyada kala duwan ee Soomaaliland. Heshiiska ay gaadheen saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ee lagu heshiiyey doorashada lagu galayo 2005-tii iyadoo beelaha darafyadu ay tirsanayaan saami qaybsi, Soomaaliland waa la wada yahay, laakiin waxaa la doonayaa Soomaaliland loo wada dhan yahay. Haddii aanan loo wada dhannayn oo beelaha darafyada aan tabashadoodii la tixgelin, annagu haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal kuma galayna doorashada sidii 2005-tii. Sidii hore duduubkii baa lagu qaadanayaa 13-kii yeeli mayno. Iyagu waxay isku qaybiyeen qoloqolo, inagana waxaa layna leeyahay 3 dhadhaara lagu qaybsado. War taasi ma dhacayse 3 dhadhaara kala baxaan, mid walba gooni oo kala baxo kuraasidiisa la siisay, iyagaba loo siiyey 13-ka yeeli mayno. Dhallinyarta reer Awdalna waxaan leeyahay ordayaashu sidguursigiina hore u culeyna ha yeelina. Waan soo dhaweynaynaa heshiiska xisbiyada. Waxaanan hambalyeynay hambalyada koowaad madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhabar adeeg sameeyey iyo tanaasul. Waxaan kaloon hambalyeynaa labada xisbiya la qaatay, laakiin maanta waxay taariikhdu xusi doontaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylixi oo khilaafaadkii aasaasiga ahaa ee ragaadyo 2 sano soo dhameeyey maanta oo dhex istaagay dhallinyartii gobolka. Iga weeyaan saddexda xisbiya Soomaaliland iyagaa dantoodii ka hadlay gobolka Awdal saamigiisu meel buu saaran yahay. Saddexda xisbiyagaa ku heshiiyey kubashinka Soomaaliland, laakiin saamiga kuma heshiin. Saamiga iyagana maanta laga bilaabana waxaan ma arkay kalsoonidii kala noqonna xisbiga Wadani oo nu arkayna aqlabiyadda ugu badan naasiina gobolka Awdal, una arkayna dantayada iyo saamigayaga inuu ka hadlayo. Saamiga gobolka Awdalna annaga meel buu noo yaallaa. Wax doorashiina gobolka Awdal kama dhacayso. Muuse Biixi iyo Faysalna iyagaa heshiiyey saamigaa lagu galayo. Waan ku ansixinaynaa xisbiyadu sidaa isku raaceen ayaan ku raacsanahay. Haddaanu nahay dhallinyartii gobolka, aad iyo aad baan idiin salaamay. Shalay ka hadalkii ay saddexda xisbi ay ku heshiiyeen in doorashada lagu galo sidii hore ee 2005-tii annagu waan ka soo horjeednaa. Haddii aanu nahay bulshada gobolka Awdal, waayo waxaa la qarinayaa beesha dhexe ku heshiisay inay bulshadii tabashada waday ay hor istaagto. Taasina mid aan yeelanna ma aha. Waxaan leeyahay taasi go'aanka ay qaateen waa mid beeshii dhexe dadka afduubaysa ku eeg, mid loo cuntamana ma aha. Waa cajiib weeyaan qaran baa maxay ahayd yaa meeshan jira Soomaaliland. Qarankii waxaad mooddaa inuu sawirkii qabiilka qaadanayo intay masiirka ummaddaa ee dhan intaa leg 3 ninoo ilmo adeerihii intay meelisa soo taagaan inay yidhaahdaan annakaa go'aaminay Soomaaliland masiirkeegii dowladnimada iyo maqaamka dowladnimada ay ku foolxuntahay horta.